xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa maalintoodii shanaad isugu soo baxay ololaha doorashada madaxtooyada soo socota mooyinka iyo gobolada dalka degmada 26ka June tagareysha ku dhaqan ee xisbiga kulmiye ayaa isugu yimid garoonka Hawaadle dadweynahan oo sitay calanka u gaarka xisbiga kulmiye kuna dhawaaqay erayo ay ku taageerayaan musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga kulmiye Muuse Bihi Cabdi ayaa isu soo baxyadaasi waxa fagaaraha garoonka kala hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye iyo noqotirsan taageerayaasha oo bulshada u jeediyay hadallo guubaabin ah sidii loo dooran lahaa xisbiga kulmiye talada dalka sidoo u hoggaamiyo shanta sano ee soo socota waxaan hadalladoodii kamid ahaa ilciina xaylici kalsoonida dadku kiiska buuxsaday kululaata sheekadu hadda kaafka hadasheena kulmiyahan baliye maanta waa kala dhaqaaqiye waxaan leeyahay maanta waxba la isfarimayo waa finalkii baa la taagan yahay hadalkan la badin maayo goluhu waxa weeyaan goboodu waxa weeyaan codka maanta 13ka bisha 12aad inaynu codayno aynu gaaynaa hurdada saaxanin oo rag iyo dumar bal la tooso oo la foojignaado oo sanduuqa lagu hubsado maanta Muuse Biixi lagu hubsado Sayid Cabaad ayaa loo baahan yahay horta dee nimankan isku urursaday wadani waa inuu garanaynaayo waa nimankii waxyaabihii ay geysteen baa ilaa imika dee la kabayayo waad ogtihiin mujaahidkana isku sheegi mayno maalintii aynu u baahnayn dee bannaanka intuu ka baxay buu inoo dagaalamay maantana inaga cod buu inooga baahan yahay waxaan doonayaa Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu codaynayaa dan kale ma aha jamhuuriyadda Soomaaliland siduu ugu horumarin lahaa siduu aqoonsiga Soomaaliland u keeni lahaa siduu wada hadalkii Soomaaliya ee Soomaaliland uga midho dhalin lahaa iminka waxa weeyaan way laalan tahay hal ku siiraan ya dhiga inuu ka sii dhaqaajiyaanu jecel lahay waxaan sheegayaa in kaararkii la iibsanayo oo xalay toolabaanu 20 kaar qabanay iminkiya iminkaba dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan kaararkiina ilaashataan in xisbiyada qaar baa lagu xuntaa qabiil waar waxaan leeyahay dadka yaan la isku dirin dhalinyartu way og yihiin wixii dalkan loo soo maray waar yaan been laydiin sheegin yaan qalbigiina la xadin waad garanaysaan qofka wax idin qaban karaya iyo qofka kale waxaan leeyahay yar iyo waayeel waxaan idinku ogahay idinku ducaynayaa ku jeer idinku ducaynayaa inaad codkiina Muuse Biixi Cabdi siisaan cidaan isaga hay ma siinaysaan miyaa siinaysaan alay xisbiga wadani refajkii refanaysay buu marayaa ninku markaanu cod hoyn buu amba telefoon soo garaaca amba uu kaadharka ciyaalka daba meeraysta annagu haddaan kulmiyanahay kalsooni badan baanu iska qabnaa kaadharkana dadku way ka ilaashan maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa